gudoomiye waxa dhacda in loo soo baahdo burcay aqoonyahankeeda xilliga ololaha oo kaliya kadibna fiidii lagaga dalacdo muraayada wax kasta oo kaga maqan burco waa ay ka tabayso waan insha Allah taala dib aan u eegaynaa waana saxayna maxay idin ka qorsheysan in gudoomiyan ama wasiirkan uu matalo guud ahaan dalka ee aanu matalin deegaan gaar ah aan kulay ciwaanka wuxuu yahay waa aqoonyahankii dowladnimada ee waxaan ognahay aqoonyahanka maanta jooga ee reer Soomaaliland laba dhibaato haysata dhibaato waxay ka haystaa waa dadkii aqoonta uu la bartay oo la moodo inaan la soo dhaweynin maanta hadii uu qofkii heer sare aqoonti ka gaaro talabaadna waa xaggii dowladda waa tan su'aasha gudoomiye weli ma gaadhin su'aashidaadu maahsan waa tii dowladda waxaan leeyahay gudoomiye waxaa jirta qofka aqoonyahanka maanta shahaadadiisu ma hagto oo mansabka siiyo goorta shaqadu rabo dowladda inuu ugu qabto uguma qabato ee odaybaa jiida ama caaqil ama koofiyad cidii loo yaqaano maxaa idii ka qorshaysan aqoonyahanka ay jiidayso koofiyadu ama cimaamadu ama caaqilku ee aad ku bedelaysaan ama ballan qaadaysaan si rajada shacabku ay tahay in laydin doorto inaad taa bedeli doontaan oo noqon doono qofku qof shahaadadiisa hawlkarnimadiisa shaqsiyadiisa dadaalkiisa ku yimi aadan umaysanti magacaygu waa doctor maxamed cali cige su'aasheeda haddaan gudagalo kolba dadku waa badan yahay su'aalo badanna waa hayaa su'aasheedu waxa weeye gudoomiye sida la ogsoon yahay dalku inkastoo baahiyo badan wada qabo haddana uu kala tegey gobollada bari waxaa la ogsoon yahay in aada loo hakraday saanu aaminsannahay haddaanu heer burcannahay burcuna gobollada bari madax u tahay haddaad guulaysataan maxaad noo sheegi kartaa caawa oo baahiyaha aasaasiga ee dhinac walba taabanaya nolosha aad ka qaban kartaan hadday tahay caafimaad biyo waxbarasho dhinac kasta dhaqaale sixir barar bal waxa ballanqaad rasmiya oo aad caawan halkaa noogu samayso gobollada bari haddaanu nahay ceergaabana kolba waana dhegaysanaysaaye dee su-aasha aad ha u dhegaystaan wasalaamu calaykum wa sidee ayay aqoonyahanka soomaaliland uga qayb qaadan karaan abuurista dib u habaynta qaabdhismeedka sharciga iyo maamulka dowladda maxay yihiin tusaalayaasha ugu mudan ee lagu guulaystay sakar xisbahaan maxaa idinka qorshaysan haddii aad guulaysataan magacaygu waa sikriya saal axmed waxaan salaamayaa gudoomiyaha iyo aqoonyahanka gobolka su-aasheedu waxay tahay ka soo bilow dhisitaanka dowladnimo soomaaliland burco ilaa buurama soomaaliland waxaa soo maray xukuumado kala duwan oo kala dambeeyey ma isleedahay gudoomiye muddada ay soomaaliland jirtay ee dhowr iyo soddonka sanaa gaabis weyn oo xagga dhisismaha dowladnimaha ayaa ku yimi soomaaliland markii dambena wuxuu su-aashiisu ku qodantay shaqada waa la geeyaa dadka aqoonyahanka ahaa maxaa ka bedelaysaan waxaanu ka bedelaynaa kuna ballan qaadanaynaa in shaqada militari aqoon lagu tago biidnilan tacaala shaqada waxaa lagu tegi doonaa aqoon tartan iyo merit inaan qofna aanu u baahanin aanu ka saaro inaan qofna qof kaxeeyo u baahanin aqoontiisu halkay geyso uu socdo oo loo imtixaamo oo si feer ah uu shaqada ugu tartamo calafkaagiyo dadaalkaagiyo ugu gabin marka taasaan leeyahay weliba waxaan idinku saakinayaa waxay ku qoraan doontaa political programka xisbiga oo ay farwaaweyda ku taallaa ku arki doontaan oo commitment ama go-aan xisbigu leeyahay bay ku muuqan doontaa taalkaasaan kaga gubay laba doctor aadan gobollada bari maxaad u qaban doontaan gobollada bari waxay xaq u leeyihiin ayaanu si feer cadaalad ugu qaban doonaa waxaasaanu ku ballan qaadayna gobollada wixii kala hadsan ee aan isu soo gaarsiisnay waxaanu hore u soo qaadaynaa wixii daba dibdhac ku jiro ayaanu bari iyo galbeedba waxaa laga yaabaa qaar ay tuugsantahay inay dib u dhacsan yihiin laakiinse gobollada bari ee aanu weydiisay wixii dib u dhaca ee ay ka dambeeyaan gobollada kale ayaanu hore u soo qaadaynaa macnaheedu maaha gobollada kale dib baa loo geysanayaa iyaguna horumarkooda la soo taagi maayo laakiinse gobollada dhibta dareemaya dib u dhaca xukuumaddu xil bay iska saari xukuumadda wadani waxaanu ku qoranyahay mar labaad baan sheegayaa
برنامج هذا بريتكال برنامج كبرية وأتوقع دونتا إن شاء الله تعالى. صدق أقوياً سيدي قيد وقرن بكرة وقيد قادم كرد اسمه دلوقتي إذا كان في ديسي أقوياً وحن مرر بدل أن نقول ليلا أقوياً كوين في شارك كات كادر أي حاجة دبت هاجي هذه سياسة هاي هذه خروج مرة هاي هذه هاي ريسيرش يوبانيتان يعل إن علم بارس سميان وحسحات بسوق الريان هذا هي الادفانشر يوقف كل السوديان إنه يسوق حبوره تصارع هذا السوديان وحلا غيره أنت بس واحد هذا عظمات كفرله ولا تدبوه أما ما تشتان هو النادي وأنا غيره في الدولة فريان إن الحور وأنا فرو حور حيواني ونبر في الغالي أما ما تشتان هو النادي إن الفرطان ما يدخل على يروحنا نيار ويسامحوا سميان ما دام حولها برتين حوله وهنان كي هراء أها قديم لقب دلي أو هرم أحسن أو تقارهان يو حنان هامبا سنو للوجب في بيزدي ويا برتين كي سنو للوجب بعد توا ما لو شقت له وان دريم كريا طرفا كلا لكن سدني بطرفا ويسامحته ده كشار بانشك وسود دياريو إنه يعني البقامر إيو خمار جو أو إسكودير وحابورو أيو حكوا جاره. مرحبا عن هنتي أنا قرنا للسنتا وحن دلهم شيء يا مميان كا حكوا ماذا وذري وحيودي يا سنتا إن فرصة سيسو أو فرصة حتى يتهاي سياسة وكذا غير قادر يو حتى يتهاي ثلاثة وطن يوسو بدي لقيت جيسين يو haddii tahay haduu wax la abuur sameeyo ya haday yihiin dad waxa weeyaan keen kara afkaar ee la isku barbartaayo oo laga dhageysanayo marka booyanka shaalo taala fursaday si doota xukuumadda wadani ee waxa loo gudbayaa ee Saciid Saalax oo Soomaaliland waxa soo martay xukuumadda kala duwan ee maxa ma u aragtaa in xukuumadaha soo gaabinayay ha وحنا كا مع أهل الحكومة دان كذا ها وجاي ودلال كبطيء وعن سلاه أنت يا حكومة الجرتين وهو حق الجرتين هذا هو حنا مسنا وحيل القمر كري لها إننا ولي القمر أو جالس يبتشلو أو لقى صوب لا بس فيه لا حدا جالس يبتشلو تصارنا إنه صوب هذا لا حد يشعر عليه الميل إنك ليته تصارنا خلصوا قاتوا صو قاتل لك دوني صاروا صرتو عد كافر رسالة صاروا صو قاتل حتى عد صاروا صو قاتو صو مال دي بورتي هو حمل نقولنا ينقع لهم وحي ما نسيت كافر كل عيل ليس ودي بقول ليس أوكي بعد هذا كذي شو كذبنا وح مسك حدا الدقيا هنا وحوي عجبك ما دان تلقى مركا وحنا مركاين إنه قابل تام كله مدى فرسان يوحي لقبطي من الديدني إني هنان كالدولة دي ومر وقت لا وقاته ووحي على استيت فورميشن أما هنان كالدولة دي سمي سيكيس وسمي سمايه سوما ريك دي سعطها وقت بقاطها لكن سؤال شعالك كتابين تايو حوي وقابل يا سعط كالدين كابل نكسرنا وحانا نوباحنا دروف سايلو كسرنا إنه كلام بربرديكو إنه كسرنا إنه حواري تاكل حب بدن سينو حقيقي إنه بلدي ما دام إنا دخلنا كورناي دولة دخلنا كونسرين دروف بدننا يدرس نلاقي دت كيننا إنه نحالة دولة أي لدرس كيه وحلو بعدين دلال يعني انت كبرن يحوارك تقدرين وما انت سلام عليكم او قبلة قارنا حق سينيا قبلة قارنا حقود الدوتسينيا سيدة تسالان قبل كتقدر وقلويا قبلة محايني كقرشيسان إذيك حيرها قدومي وحكو الدينيا أنقومي مقالا كتحايا أميلي كان شوكا حلي يدو أي روابا أي روابكا وحوويان برواقه دولكو ياينا واتسعلاني سيناس كنو على تميقه مركا يا عبارتنا قطنا
walla ka soo yaacay joog karmin sidoo dad magaalo soo arreysa marka dadka abaaruhu helaan ee wax weey abaarooga maxaa ugu tala gashay inaad abaarta lagaga gudo iyo roobabka iyo biyaha iska soconaya in fursad qaliya lagu faydeeyo magacaygu waxa weeyaan khair khadar jaamac waxaan ahay mid ka mid ah dhalinyarada reer burco een su'aashan gudoomiyaha weydiinay waxay tahay gudoomiyaha waan salaamayaa horta su'aashu waxa oranaysaa gudoomiye waxa dhacda in loo soo baahdo burco iyo aqoonyahankeeda xilliga ololaha oo keliya kadibna fiidhi lagaga dalacdo muraayadaha wax ma ka bedelaysaan haddii aad ku soo baxdaan ood guulaysataan mudana gudoomiye su'aasheedu waxay tahay waxaa jira dowlad kasta oo ino soo marta oo dalka soo marta golayaasha la magacaabo sida golaha wasiirada agaasimayaasha gudoomiyaha gobollada marka xilkaas la magacaabo waxaa dhacday in xubinta la magacaabay ay abaabul samayso si uu loogu sameeyo xaflado iyo hambalyo loogu sameeyo deegaankiisa oo qura ku saabsan ama reerkiisa ku saabsan maxaa idinka yaala gudoomiye aragtidaasina waxay muujinaysaa in ay gudoomiyahan ama wax loo yaqaano wasiirkan uu matalayo deegaankiisa ama maxaan idhaahdaa bulshadiisa gaarka sidee ayaad uga hortegi kartaan ama maxaa idinka qorshaysan in uu gudoomiyahan ama wasiirkan uu matalo guud ahaan dalka ee aanu matalin deegaan gaara cabdiraxmaan oo waxay weydiiyey su-aasha haddaan si wacan u fahmay xeerar baa jira waxyeelo ku ah dhaqaalaha burco low number twelve low xeerkii loo oran jiray waan fidayan ujeedo ama 23 sow sidaa maaha way xeerka low number twelve ama 23 waxaan jeclahay laba koone inaan iska taago midii wax kasta oo kaga maqan burco oo ay ka tabayso waana insha allahu tacaala dib baanu eegaynaa waana saxaynaa waana la baadi doonaynaa waana hubinaynaa insha allahu tacaala taa macnaheedu maaha inaanu cid kale duulaan ku nahay inaanu cid kale duulaan ku nahay ama cid kale xaqeeda lagu duulayo xaqay burca u leedahayna waa la baadi doonayaa xaqa ay cid kale leedahayna waa la ilaalinayaa markaan taa ka gudbo waxaan xusuusinayaa lafteedu inay u baahan tahay aragtida low number twelve xaguu ka yimi makana 23 wuxuu ka yimi xilli muddo dheer laga joogo ayaa dowladdii allah u naxariistay maxamed xaaji ibraahim cigaal dib u eegtay dhibaato jirtay oo buudna inay dib loo eego oo ay ka mid ahayd meelaha lagu qaadaya cashuurta oo badnaa oo sababayay in musuqmaasuq ka yimaado markastoo point of collectioniska cashuurtu bato waxa possibility-ga badan ayaa inay wax ka lumaan marka labaad problem baa jiray ah in ay xuduudaha gobollada iyo degmooyinku ku murmaan cashuurta oo ay istabihii yaalay muran ka yimaado iyadoo taa la eegayo ayaa berigaa golihii wakiiladee jiray daraasad sameeyey lix bilood kadibna waxaa la eegay celcelis ahaan gobol walba maxaa soo gala kadibna taa iyadoo lagu salaynaya ayaa la sameeyey reeshiya boqoleya oo gobol walba laga soo qaaday wixii cashuur soo gelaysay lana yidhi cashuurta qaadkana hal meelaha lagu qabto halkii uu meelo badan ka soo gelayay cashuurtii xoolaha dhoofayana hal meelaha lagu qabto lacagtii ka soo gelaysay gobol walba lahaa ee xoolihii matalan burco ee berbera ka dhoofay dibaha loogu soo celiyo oo berberaha u qaado marka waxaa qaldamay ereyga terminologiga xeerka lagu qoray ee oon dhub loo bixiyey waxa loo bixiyey waxa la yidhaahdo yacni imika la siiyo dib loogu soo celiyo laakiinse kab ka la yidhahdo kab baa loo bixiyey kabku wuxuu dhadhamayaa wax burco lagu kabay oy doonta waxa ku kabtay laakiinse sida saxda waxay lacag burco loo qaado oo ay ahayd in loo soo celiyo loo soo celiyey oo weliba laga yaabo inay wax ka maqan yihiin wax ka tabayso marka anyway waan saxaynaa hadday tahay haddii xoolo ka maqan yihiin iyo haddii nidaamka loo qaadayo
يهدي أي واحد دمين لكن سيد يكتبي سيد عسهاي وحنان دولة دم يكتبي أو سيد عسوكلا مرحلة وحي رأي برعاية كتبيا إن شاء الله تعالى ورادينا وأنا صوب اللي قدونا يدو ولما هو بنتي ما يو يفسر جي باريس لو سمعني نيكا كوحي يوسف حسن ونيكا يرميه كان مكين مرحبا إسايا أبو سؤال فعلا بلاش بأبو ديري سيدي ورقاها بلاش دوتو إني بروبلم إسكو دكاها بلا سحوه ورقفو بروبلم كيسة الماما مرحبا وانا وذا بروبلم كينو حوروه نين استيتين نمان استيتين وواحد أبو تير سنحي وبروبلم كينو لان كوني ميجي أبارا كدعا إنتان بروان قدر مويا لبانتا تبان داين نويد وينا واحد جاجرتا أبارا بضم باين صومري waxa kale ina wada jireynaa inaanu magac u helno laakiin si wax kale baynaan sameyn jirin xisbiga wadani waxa uu qorsheysan inuu sameeyo ka diyaar garow ma oranayno abaarahan joojinay ilaa inuu joojin kara ma oranayno roob aanu shubayno mana uu wado waxyaalaha xariiq caadada ilaahay keeno inaanu boqolkiiba boqol oran karo waxba aanu ka qabanayna waxaanu isku dayayna inaanu ka yani u diyaarino ka diyaar garow sida haday tahay biya xawlaha loo diyaarinayo hadii abaar timaado haday tahay dhulka deegaanka dhowristiisa haday tahay meelahan ceelasha laga gaarin baliya laga qodo haday tahay xoolaha calafkooda sidii yani loo qorsheyn lahaa calafkooda loo qorsheyn lahaa iyo wixii la mid ah ayaa la isku deeyaa sidee ayaa looga diyaar garooba dhibaatada mar walba timaada haddii ay lagu timaado ka diyaar garow baa saaru sameyn doona insha Allah taala waxaanu isku dayeynaa xoolaha miyiga oo la dhabarteena inaanu intaan dhibaato ba dhicin isku dayno sidii loogu sameyn lahaa hanaan ay ku sii jiri karaan ama lagu ilaalin karo inaan dib u dhacay dhibaatada ku timaada aanay dhaawac ilaa xad uu geysan way ka badbaadi karaan waad baahan tahay intii aan wadin taamkan ka gudbo waxaa dhacday burco in aqoonyahanku qaraada laga xidho marka doorashada dhacdo anagu taa hore shaqadayada maaha wax yar u dhacay anagu wixii ka dhacay baad weydiinaysaa wadan muxuu yeelay anagu burada ka xidhan mayno sidii hadalka loogu bilaabay fagaarayaashana ka dhuuman mayno waa imanaynaa fagaarayaashana ku qayb galaynaa dadkaanu baahidooda darsaynaa dadkaanu la noolaanayna haddaa weliba wasiirada weynaan anigu umana socda wasiir oo ciisooma qabo shaqaale dowladeed ama qoliyo gudoomiye xisbi baan insha allahu tacaala haddii aa codkaysiisaan doonaya inaan ahaado gudoomiye xisbi waa soo gaadhi karaysaan oo fariintiina qaada oo u qorsheeya hanaan aan ku soo gaadhaan oo u diyaariya hanaanka fog iyo ka dhowa ku soo gaadhaan ayaa noqon doona insha allahu tacaala su'aasha ugu dambeysa waxay golayaasha la magacaabo xafladay qabsadaan kharash baa ku baxa burbur baa ka yimaada iyo waxyaalaha la midka xukuumadda wadani waxay ka bilaabaysaa isla xisaabtanka iyo ilaalinta hantida marka la magacaabo mas-uulka waxaana la weydiin doonaa mas-uul walba hantidiisa ayaa la soo qori doonaa mas-uul kasta hantidiisa lamana ogolaan doono in xaflada lagu qabsado iyo in xadgudubyo lagu sameeyo toona hantida dowladda si dhammaystiran baa loo daah furan ayaa loo dabageli doono insha allahu tacaala taasaan marka ku ashuur garaynayaa barnaamijkaygana way ka baa ka mid waa mahadsantii badanka miisaaniyadda dowladda su-aashada dhaqaalaha la xidhiidha miisaaniyadda dowladdu badanka kharash bay u muuqataa wax output ama laha taasina waxay keentay weliba in badankeedu magaalada caasimada Hargeysa ku baxdo taasoo saqiireynaysa gobolladii dalka waxaa idinka qorsheysan ma miisaaniyad gobolaysan baad samayn doontaan mise miisaaniyaddii centralisirka ahayd ee hore u jirtay inputka ma ahaane aan outputka lahayn waad mahadsan bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa maxamed waari cilmi magacaygu waa magacaygu waa maxamed maari cilmi waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo gudoomiyaha gudoomiye inta badan gobolkan togdheer siiba burco wax khayraad ama wax maaragtay la yidhaahdo waxaasay leedahay oo u xidhan oo maaragtay maalgashi ma haysato
كأورور أهان أما كحسبي أهان محال ما أنت برعو سيدان برعو ما أنت محال سيدان سأشي دو أنت أشي دو حوية حدي حسبي وكل مي وكوغو ليستو وداني كوغو ليستو دور الشضع إن شاء الله ما كان لح مغندو أنا عدد كالغا تريد بدن يهي يدد كباهي هكار كالا يدومر هدي لها هكذا كويدين يا حدد صوب أحضان محاد كغلت غنان إسان كغلت غنان إسان كغلت غنان إسان كغا قرش إسان قبل الله باريكا أما سمالا وحقبل الله تابنكرو إن شاء الله السلام عليكم مقا عايق وحويان وعلي محمود فارح مدن قدوميه وحن سؤاليا سنه لو دصونو دلكي قيب كميدا ايا يمك دنتي مركا ان كحكومه اهان ادي ا تلدا دلكا تيمادانو الى هيدن كو غوليسيو كرسي دلكا او سريا ان دلكا قيبتا مقن حايده كو قرشيسن ان وجي نوعيباد كو قا ان ان اد كو حلين كرتان كلي وا قيب دنو دلكا كميدو غوداي او عيدمدي له waxaa madaxweynaha sheeganayo maamul sheeganaya marka maxay idin ka qorsheysan ka qorshaahan xaalad nooceed ku wajahaysan asleedan aad ku xalisaan asir jaamac miisaaniyadda dawladda miisaaniyadda dawladda kharash ay ku baxdaa hargeysa ayaa ku baxdaa badankeedu maxay idin ka qorsheysan waay miisaaniyadda dawladda dabcan xanaan bay leedahay miisaaniyadda dawladdu xeer baa حربا كيالة وحنا واح شرعي شرعي وكاحي وحنا واح يعني يعني بحكم بدلش واح حربا أي حنان دجين حنان كودا دورة لكن أنت حكومة بحكم بدلش ميزانية الدولة أي بحكم بدل كأول دولة لهاي وحين يسكت هنا أو حزب الوطني كمان إنه حزب كبد دول ميزانية الدولة ده يدوان هرجيسة يقبل ثلاث سنين دولة الواحين سيدي مركي وراء الشيء جاي إن عدي عدالة الروم أمام ماشي صوم بحدا إن أنا فهلين يعني وحي الله بعنا أما عدالة الروم ترسطة أما ودي بدي أكتشلو إن ذبلو إيه سيدو كله وحزب الوطني دي بقول بس كدوان دوانا بس ما يدوانا حنانكا دجينتا ميسانيه دلو دجي وحيا عن شرعي حددين اندي بيوغس لغو سمعيه واي طلبات برعو حادو سدابة يترين انتي ده خيري وناك بيدو سدنا برعو مغيادة وحلقة دوري عود كيدا دورينا برعو وانو سعنا ايا ميل كستانو تقنو برعو نوع نو سدنا يسبدل ان شاء الله تعالى يسبدل خير قبه waa qayb ka tahay oo wax ka bedelay nolosheeda hadii Allah uu dooro in nolosha dadka hadii xisbiga wadani ku guuleysto haa qaban doontaa dadka laga tirada badan waxaanu qaban doonaa insha Allah taala in ay cadaalad helaan baa ugu horeysa xisbiga wadani hore uu balan qaaday in dadka laga tirada badan yahay uu siiyo mudnaantooda تحق لي وحي كعبان ايان ماشا لغا سارو سكستو لغا ساري كرو يطلاب كستو لغا لكرو يتكور كا ماشا لغا سارا مالا يريو وحان حسب يوضاني مشارع يسو بلان قاد فمين تكو بايو ومغا عامل دون قولي يسو ان النقود دون تبدت كالا قتر هذا بدني ايو ورو بلان قاد مانا هاو حسب بلان قاد شارع يتو ويدكو وقايو ووضاني وحسي تحق لنتي agaranaysan iyo inay u codayaan dadka reer wadan oo ku soo baxay barxad nambarka koobaad ee golaha wakiilada sidaas la midna waa loo tixgelin doonaa insha Allah taala maxaa kaga duwanaan doonta baafilayn tirin intii xukuumadii hore waxaan kaga duwanaan doonaa haday tahay madaxweynaha aanu wado waa hoggaamiye ummada isku wadi doona ummada mideyn doona ummada ururin doona ma aha hoggaamiye ummada kala diraya waa mid ururinaya waa mid aqoon u leh dowladnimada oo aqoonyahana waa mid aanu ku tirsanahay inuu yahay shaqsiyad dadka yacni u dabacsan oo u hayalsan
oo aan ahayn sidii qolada kulmiye ku amaanay jirtay waa nin aad adag annagu waxaanu ku amaanayna inuu yahay mid u dabacsan ummadiisa waana ammaantii ilaahay nabiyay maxamed ku amaano u lahaa walaw kunta fadlan qalid alqalbi lam fadl min hawli haddaad mid aad adag tahay dadku way kaa yaacil lahaayeen أما فبما رحمة من الله لنت لهم أي مركز الله رحمة الله إباده قد بحسنات مروا بدبع يلين بوحا ما نموها لكن سوى حين سوى مرتين يدو هذا ضيق يو هذا ضيق يو يو بالك لي هذا لغاني يو وحبا نفسه لغاني يو علي محمد فارح وحاويري ذلك غيب كم دبا مقال سيدا الأسعانات وصوقاتي محاكو حسدي وحليل الدولتان سيدا نمرار بدن شاقني برنامجك هيك راكو قران وها ان ديغي دونا جوجل ان او ديغنو ددكا اينغا ماقن iyo ku guda jooga wax tabayay waxa lagu qaban doonaa gogosha walba la dhigi doonaa shirka lagu qaban doonaa bur hadii allah wado lo galaado ma waxa iska leh wax program xisbiga ku qoran waa ku arki doontaa waxaan u yahay siyaasadaha ku wajahayna dadka inaga maqan iyo dalka inaga maqan inaanu number 1 priority waxaan noo ah nabad inaanu ku doono wada hadal ku doono yaani anaga aan dibna lagu kalifin mooye dhibaato dooni mayno laakiin si taa macneedu ma hayna xuduudaha dadka ka tanaasulayda qaranimada kama tanaasulayno laakiin si qayb kasta oo wanaagsan oo lagu wada hadli karo oo la isku fahmi karo oo wixii la tabayo lagu kala bogsoon karo ayaanu samayn doonaa dadka la wada hadlo waaxid aan gudoomiye waxaan ku weydiinayaa aan Soomaaliland 23 sanadood ay jirtay aan xukuumada kala duwan baa soo maray aan dhaqaalaheena iyo waxbarashadeena iyo caafimaadkeena halku maray waa ogtahay aan waxa sheegtay in gaabis badan ku jiro maanta hadii la magacaabo mas'uul bari baad arkaysaa sabab gaari $100,000 wata maalin kasta waxaynu aragnaa muwaadin Facebook post ku soo qoray xabsiga loo taabayo laakiin ma inaan arag mas'uul lagu sheedeeyo hantii umadaad buu dhacay waxba umadillaada ku tagri falay xukuumadda dani hadday timaado bal maxaa kaaga idinka qorsheysan in arrimaha wax ka qabataan waxaan weydiinayaa gudoomiyaha hadday timaado xukuumadda wadani waxaa jira inay isku milmeen ganacsatadii iyo xukuumadii oo ni wasiiri uu ganacsadan yahay oo ummadda u soo dejinayo dawadii ama waa raashinkii taasi waxay keentay in la kontrooli waayo tayada waxa la soo dejinayo maxaad gudoomiye ka qabanaysaan isku milanka ganacsatada iyo xukuumadda oo ninkii quality control-ka haystay haduu dooro uu shidaalkii keenayo oo tayadiisi la kontrooli waayo بسم الله الحمد لله رب العالمين مقعد ومن محمد محمد وحن قضى مدن قدومي هل سؤال إن قدومي هويديو سيدا إن أقنا هاي بقول كيف سديت مدن كينو معيش هذاها كل الدوين يبرشد إن أباها أنت هاي وحكس ودف صدا دلال كدي بدأ يو دم دا إنه شارك الناي حكومة ده هان محايد كقر شيء سن إن دلك إنه كبح ومشور تين إن معيشة إن دي بدأ كدل بنو محاسة إذا كقر شيء سن إذا كدل كان كسو كرديسان ما قعوا على عثمان مدن قدوم يوحنا كويدينيا دور كوكلا يا قوية كدولة يا قام كقرن وحضر كسا قف قوية هنا وهرك وحبرشة أساسي قا صوبرتاي كي دوكس قا سر صوبرتاي كي شام عيا صوبرتاي عن دولة لماذا عن غيحين واحد هاي محا إذن كي لا إنا كسر درتان سيد دولة لماذا واحد هاي إن لو كسر برتا سكول هذا أبى شام عدا سيد حركة وأي واحد رجع حل دي ماله دورته وأنا كراني بس خديس بركة برنا يا حركة دولة لماذا يو واحد هاي واحد قوت بركة محا إذن كي لا إنا كسر درتان حركة دلك يو لبا دولة لماذا wax barashada waxa masuuliyiintu waa la cusub iyo ay qaataan ama waxa kordha yaani isticmaalkooda ama waxa bay sameeyaan musmaasu maxay idinka qorsheysan waxaan u qorsheysan in musmaasu baanu la dagaalano waji kastu leeyahay masuuliyiinta sanadka ku bilaabay mas'uul kasta waxa la qori doonaa marka loo magacaabo xilka hantida uu leeyahay
وحين كسر خلنا والله بالحساب تمايا منجم تو واحد عم بدحين إن شاء الله تعالى شرعي قال يقولوا قيني وقف كير كوكا واحد كان دول وحين دليل شرعي قاها أما الله يمد بسم الله نكلم هذا الحمد دي كان عسل تدي هي حكومة دي هي اسكم المي محاكا قوان دونتان isugu waliba tilmaamay ganacsiga iyo hanaanka oo yaani dadku ay isu xoogayaan ama isu dulmayaan ee hukoomadu waxa sida hadalkayga ku jirtay qodobadu waxay u idman tahay in iyadana xeerarku ay ka ilaaliyeen bulshada inay ku xadgudubto iyaduna inay kala ilaaliso bulshada marka waxa jira xeerarka kala xadinta ganacsiga xeer iska dhan ba jira oo xuduudiisi sidoo kale xadeynaysu shaqeynayo xukuumadu way ku shaqeysan doontaa xeerka kala xadinta ganacsiga hadii la ka dhigo ee si kastoo suurtagal ah inay uga hortagto arrimaha aad sheegtayna oo insha Allah taala sameyn doonta ee waxa su'aasha ku xigta waxay ahayd 180 maciishada waxay ka timaadaa dibadda waxa ka qabeyn doontana maxay ku qorsheysan waxna ku qorsheysan inaan wax soo saarka oo ay beeruhu u mudan yihiin xoojino oo isku dayno si kasta oo aan u horumarino u dhiiri gelino iskuna dayno in ma oranayno waa laga wada maarmaya laakiin se ku tiirsanaanta 180 ka jeertay inay hoos u dhacdo ilaa meesha laga saaro insha Allah taala ee tusaasho dabaysa waxa ay Axmed Usmaan ee doorka qoyaan iyo dawlad maala oo uu tilmaamay aanan ku waafaqsanahay in badan oo ka mid ah iyagoo aqoon badan yeeshay haddana hanaankii dawladnimo ay ka warlaa yihiin insha Allah taala hanaanka dawladnimo waxa la sameyn doonaa in aqoonta la tayeeyo hanaanka dawladnimana lagu daro civic education ka lagu daro oo qofka la baro dawladdu maxay ku leedahay iyo muxuu ku leeyahay iyo hanaankay u shaqeyso iyo inta suurtagalka ah ee la bari karo ee macquulka ah ama daruuri ay tahay inuu ogaado ee macluumaadka in la baro insha Allah taala ayay dawladda u qorsheysan xukuumadda wadani waxaana xukuumadda wadani aad ku arki doontaa programkeeda halkii manhajku uu ahaa 4 jaran jaro inuu 6 jaran jaro ka dhigi doono oo wax ka bedeli doono ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121